ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca ee waddanka Ireland oo muqdisho booqasho ku yimid labada dhinac ayaa kulanka inta uu socday waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo dhabaan la filayo in dalka si wanaagsan ay uga bilowdaan waxaa sidoo kale inta uu socday kulanka diiradda lagu saaray joogteynta xiriirka laba geesoodka ah ee labada dowladood ka qayb qaadashada dhinacyada mashaariicyada kala duwan taageerada amniga iyo dib u eegista xayiraadaha dhinaca hubka ah ee Soomaaliya maadaama Ireland ay qayb ka tahay qaramada midoobay Simon Coveney wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaanniga ee waddanka Ireland ayaa bogaadiyay howlaha horumarineed ee uu hormuudka u yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhinaca kale kulanka markii uu soo hadlay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdirasaaq oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabahii kulanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble halkaasoo aanu ku helinay ra'iisul wasaaraha inaan kala qayb galno shirkaas ra'iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno halkaasoo aanu qodobadii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho la isku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay ay muhiim tahay in bulshada caalamka gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambeys bishan dhammaadkeeda aan ku jirno soddonkeeda iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka Amisom iyo optionska ama maaragta xulashooyinka halkaas ugu sii wada doono sidoo kale Ireland waxay ka mid tahay golaha ammaanka gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabateynta waxaan ka hadalnay cunaqabateynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran iyo sidii iyadana laysula gaari lahaa oo faham laysula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragtaa cunaqabateyntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno ka wada heshiin karno lix xadidaad iyo meel uu ku dhammaado inta qodobo kale oo dhowr oo laga wada hadlay waa ay jiraan waxaan kaloo sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Ireland iyo Soomaaliya. Cumar Guxuur, Baynta City.